وبرنامجكي أد سوغيسين كابتن كإسبورتس كعلى وبرنامجك waxaa si talantaali ah idinku soo gudbiya anigoo Cabduqaadir Boos ah iyo Luul Shaaluul ka bogasho wacan cusub ee kulmiye haysata horyaalka Soomaaliland Muuse Biixi ayaa isbuuca saaxadda Sports ka hadal cunsuriyad la hawada u mariyay taageerayaasha reer Boorama laacibkan 9-meeyadii soo ciyaar bilaabay ayaana ku tilmaamay faaniska reer Boorama in ay agabyada Sports ka reebtaan xidigaha u soo dalxiis taga xeebta Boorama darbada waayeelka ayaana si toos ah u saameynaysa kooxda ay xifaaltamaan ee ucid oo deegaankaas taageero badan ku leh wargeysada Sports ka ayaana ka dhursugaya jawaabta kabtanka kooxda ucid Faysal Cali Waraabe kaasoo kooxdiisa u bilsan ciyaaraha iskuuleysiga ee saxaafadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ayaa isbuucan xabsi Sports u taxaabay mid kamid ah xidigaha kooxda saxaafadda ee matala magaalada Boorame laacibkan kulankiisa ugu horeeyay soo muuqday ayaana mikrofoonka la dhax qaaday taageerayaal badan oo reer Boorama isagoona weydiinayay balastaanta xulka Soomaaliya iyo Soomaaliland mid ay garanayaan ama xitaa ay jecel yihiin laakiin su'aalaha wariyahan ayaa u ekaa kuwa jawaabahooda la sii qorsheeyay maadaama taageerayaashu u muuqdeen kuwa careysan iyagoo si isku mid ah ugu luuqeynaya heesta calanka Soomaaliya walow xidigaas isna haatan kulamo qasab ah oo ku ciyaaraya garoon aan daryeel iyo cawstoona lahayn qabiir ka tirsan Sky Sports oo fikirkiisa ka dhiibanaya dhacdadan ayaa sheegay in heesta calanka Soomaaliya oo laga dhax qaada garoon sida Boorame Stadium oo kale ay soo buux dhaafiyaan taageerayaal fara badan waxoogaa wax u dhibi karto koobka aan naga hadlaynay Itraaf Liga xiddigta xulka Finland Faadumo Dayib ayaa kor u sii qaadaysa kalsoonideeda ku aadan inay xirato darajada kabtanimo ee xulka qaranka Soomaaliya laacibadan magacaan ku lahayn Finland ayaana ku fikiraysa doorashada kabtanimo ee Afrika inay la mid tahay tan Yurub qodobkaas ayaana ah kan ugu daran ee soo waalay xiddigtan kubadabashadeedu yar tahay laakiin khubarada Sports ayaana saadaalinaya in lacagaha xirta aysan xitaa 2 maalin joogteen karin bandhiga kubadda saliga ee hal xiddig oo kamid ah kooxda xildhibaanada halka musharaxiinta kale mushaar joogto siin karaan dhammaan kooxda baarlamaanka xidiga reer Holland Tahir Isbitaal ayaa dib u dhac weyn ku yimid dhaqaalihii kaga soo xareen jiray 20kii website ee daawashadooda laga xanibay Soomaaliya laacibkani baasaska u kala tuura familada wada nool ayaana bilaabay in Facebook uu ku soo share gareeyo qoraalada webka taas oo ifinaysa oo soo dhaca dakhligii uu ku xisaabtami jiray xidigan kubad sameeyahan ku waashay wasiir Maareeya ayaana sheegtay inuu sii og yahay natiijada kulan walba oo la ciyaaray xilli konton jirkaani la tacaalayo natiijo ciyaareedka aqalkiisa warsidahan ayaana sidoo kale jecel kulamada aweyga inuu ka ciyaaro dalka Uganda maadaama waddankaasi yahay kan ugu terminaalka fudud caalamka oo caruurtu ka bixi karaan bilaa waalid dhawaan horyaalka Belgiumka kaga soo biiray Italy Maxamuud Carab ayaa xabsi Sports ku qaadanaya gudaha magaalada Brussels xulka Belgiumka ayaana ku qasbay xidigaas qeylada badan in dib loogu celiyo Roma maadaama lagu soo daray xulka 25 jirada Azuri laacibkan ayaana jeclaan lahaa inuu ka mid noqdo xulka Belgiumka inkastoo diilmaha fariisu yeelaan Italy sidoo kale mataankiisii Maxamed Bashiir Xaashi ayaana isna kula midoobi doona xulka Italy labadan xidig ayaana haatan ka shalaynaya qaab ciyaareedkii uu Yurub ku soo galiyay wakiilkoodii kaasoo muqalas caana laakiin rajada xidigahan ayaana wali nool maadaama ay heli karaan dalabyo kaga yimaado horyaalka Mexico si ay ugu sii gudbaan horyaalka Mareykanka xidiga kooxda Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika ayaa ku taamaya in mar uu ku guuleysto bilada Ballon d'Or Soomaaliya Afrikaankan jooga dheer ayaana qaab ciyaareedkiisa ugu wanaagsan soo bandhiga kulamada jilicsan ee uu wajaho kooxda maxaabiista shabaab ee xornimada laga qaaday laacibkan ayaana guulo taariikhi ah u arka bandhiga uu ku muujiyo daayarta wajiga ka xiran ee lagu qasbay inaysan xawaaro u raacan kubateysashadiisa garoonka taas ayaana xidigan ku sii hayn karta kaalmaha ugu hooseeya ee kala sareynta xidigaha gabdhaha kubadda cagta ee Facebook ayaa bilaabay mudaharaadyo ka dhan ah laacibka kooxda xidigaha geeska Nimcaan Hilaac kaasoo galinkii dambe ee shalay saxiixay heshiis ugu wareegayo horyaalka Mareykanka boorar ay ku qoran yihiin we don't believe that contract oo micnaheedu yahay heshiiskaas ma aaminayno ayna profile ka dhigteen taageerayaashii uu balanta uga baxay xidigaas si kastaba ha noqotee xidigan heerka caalami ayaana qandaraas 5 sano ah oo ay u dheer tahay xayeysiinta uu xurta u yahay u saxiixay laacibad Soomaali Mareykan ah isagoo natiijo caafimaad ku maraya safaarada USA ee Nairobi sidoo kale heshiiska ayaa waxaa qayb ka ah in kooxda xidigaha geeska faa'iidi doonto $4,000 Mareykanka haddii laacibkan iyo xidigtiisa ku wada guuleystaan horyaal ama xitaa Champions League
xidigtahani UK ayaa isbuucan soo dhigtay barteeda Twitterka sawir ay kula lamaasan tahay xidiga cusub ee Maxamuud Kaafi kaasoo Mareykanka kaga soo biiray horyaalka Mexico. Wargeysada Sportska ayaana qoraya in xidigtan labada gool ay indhaheedu soo jiiteen bandhiga xidigan halka fariiqi ugu jiray YouTube-ka iyadoona si bilaash ah uga soo heshay suuqyada Mareykanka. Laacibadan Cabdigood soo saaray ayaana burburin kartay heshiiskaas haddii laacibkaasi uu fududeyn waayo tigidhka xidigtaasi ugu safreysa kulamada home iyo away-ga. Si kastaba ha noqotee heshiiskaasi labada xidig ayaa si rasmi ah u dhaqan gali doona marka uu muuqaal calulfiyoobi ah soo duubo xidiga reer Kanada Cawaale Aadan kaasoo dhowr jeer ku fashilmay dalabkan UK. qaybta baafinta waxaa la baafinayaa hogaamiye indhacada markii cid ugu wardabeysay wuxuu garaweeshan ugu ciyaarayay kooxda maxaakiinta. haddaba cid alaale iyo ciddii aragtay xidigaas webiga ka taajiray waxaa laga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan xafiiska kooxda ahlu sunna ee Guriceel ama waxaad baari kartaan gawaarida ka imaata Shabeellaha Hoose idinka heli doonee. sidoo kale waxaa la baafinayaa laacibkii hore ee kooxda Shabaab Mukhtaar Row Abu Mansuur markii cid ugu wardambeysana wuxuu diidanaa shaxda godona ku soo gala garoonka. haddaba cid allaali ciddii aragta laacibkaasi duur ku aalmitay waxaa laga codsanayaa inay u farmuuqaan saldhigga booliska Gafgaduud ee gobolka Bay kana taxadar haddii aadan afka Irishka aqoon tilmaamta uu ku sii habaabi karaa. baafinayaa laacibkii hore idaacada Horn Afrika Sunni Saciid Saalax markii cid ugu wardambeysay wuxuu tahriib ku galay Norway isagoona magaciisa Romaad iska bedelay. haddaba haddii uu na maqlaayo xidigaas Yurub ku sirmay ama jirta cid garanaysa waxaa laga codsanayaa in si idaacadeed oo been ah ka taagaan Oslo isaga shaqo la imaan doonee. waxaa la baafinayaa milkiilihii radio dalsan Maxamed Cajiib markii cid ugu wardambeysana waxaa shaki laga geliyay kubadda uu haysto. haddaba cid alaali ciddii aragtay xidigaasi dollarka baleejeeya waxaa laga codsanayaa inay soo fariisiyaan TV-ga qaranka haddii uu ka dhaga adeegana waxaa tusi kartaa flyerka Farxiye Kabeere oo faals ah isaga hotel walba ka soo hor muuqan doonee. intaas ayaynu ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkeeni kaftanka sportska. barnaamijkana waxaa si talantaaliya idinkugu soo gudbinayay Luul Shaaluuy anigoo Cabdiqaadir Boos ah. barta aan ku leenahay Facebook ayaadna ka daalacanaysa halku dhigeennu waa lagu xanto lagu xasuusta ayaa ka horeysa. waa bahda barnaamijka isku duuban oo idin lagaashaankiina noloma keeno. muuqaalka aad arkaysaana waa heestii Faisa iyo fanaanka Dalmaryare waana doona dhageysta Yaasiin Cusmaan from Malaysia. daawasho wac Faisa habiibi عسكيان جلاي حماكو مقولي فايساي حبيبي عسكيان جلاي